السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا هذه أود أقول فرح سنة هاي إن النصيب هراي إن كسو قايب قالوا دلني يرو يو أي الباء ما أنت شامع عدن كقرا شبينا إياه أو أقوى يهن كسو كردي أقوى يهن كقرا كا حفلة ده سو كم ده حفلة ده أوجو مدن حفلة لقى قايب قالوا إفي آخرة و وايا وميرد الله صبرتي وقرن كودو حتر هي آدي آد بانو قفر حسنا هي يعني وفتي قباء إنا نكسو قيب قلي وحكرون كفر حسنا هي وإلهي مهدية إنا نماتي تشوغلو عاسمتي قبلي قبل كقبلي وبرواقي صن وإلهي نمعدي سوقود ويقاي ونوضة وعذر إيا السحل إيا حمامة ما تكفيو إنا هاي سوكين كينينا والحمد لله هو إلى يوم هدي إلى يوم ما نضغيا وحنون آدي آدي كم هذا علينا أنا أقوى دائما عوفتك تدوينها الرئي قبلي إلى أنت يا نسوس عني ساكا ميل والبا سودوين تا آدي آدو ديران إيو حماسة دبادن آدو سودوين سينا شيخ iyo nin mi joogan waranka aqoon ama waran le rag iyo dumar arrooli iyo ciroole aad iyo aad baan idin ka mahadnaqayna mahadnaqa kadib waxa uu eegtahay in gudoomiyaha jaamacadda mara chief aqalku iska daayay doktor ismaan chief aqal aw yusuf aw magan caluuli inuu u diyaariyo xafladda inuu soo koobo wax walba si uu raad dawladda ay joogto ahayn la hadasho ay waqti badan waan u qaadan u dhigay baan u maleynaya annaguna taa kubaana soo tara gelinay farxadda dhalinyarada la qaybsada ayaa musaaka u soo kalahday hase yeeshee mar hadduu dee doktor koochif aqulo iyo qaarasa shara kale oo maamula uu kubadda soo dhigay intii waftiga waa oranayna waqtiga yalla هذه أين هاي سومالي لاند جودهان مانت وحنو كسرنا هاي حالة إلهي لقوم هذه ويروح الرئيس نبت قرية عامة إن جوك هريره نوح كذا عاية وحلي نعدك ولا ودر دار ورياض ولا ما اعترافين وواضل فقيره وحاسل نورجي لكن إلهي جلدي iya dadkeena nidaamnaagiisa iyo isku tashigiisa dhammaan Soomaaliland daraf ee iyo gudaha koonfur waqooyi bari ila galbeed xuduudaha markay duunka ka heshiisay halkay timacade ay qalbiga iska ducaysay ay isu damqatay ilaahay uu gargaaray dabaylaha colaada dhacay ilaahay uu ka nabad galiyay abaaraha ilaahay uu ka soo jabiyay iyagana ilaahay qalbigooda uu isu wanaajiyay oo de inkastoo bina aad meel u jooga oo isqoonsan karo haddana guud ahaan marxalad ay dhamaanteen ilaahay u mahadnaqay ayaynu ku jiraa maanta waxa kale oo ilaahay ka mahadnaqay haddii nu Soomaali la tahay wuxuu ina siiyay nimcooyinka adduunka ku ugu waaweyn oo dalkan Soomaali laanda dadka marka juqraafiga ay ka hadlayaan iyo culimada qaarkood waxa waa meel abaara oo roobku ku yar yahay wadalahan marka loo eego dadalka waaweyn ee Mareykanka iyo Kanada ee dalyara oo dadkiisu yaryahay baa la dhigaa wuxuu sii ilaahayna si buqad maanta adduunka oo dhan raadinayo Mareykan baa raadinaya Soomaaliland Ruush baa raadinaya China raadinaysa Arab baa raadinaya Afrika raadinaysa buqada ilaahayna dhigay badaas waynu qaybta ugu weyn leenahay 900 kilometir waxa mara ganacsiga adduunka oo dhan isku xidha 400kiiba 25 in ka badan adduunka oo dhan dal kasta ka ugu bariyeeyay ka ugu galbeeyay ka ugu koofreeyay bucshuradiisa
iyo alaabta uu baahan yahay, hadduu shidaal yahay, hadduu dhar yahay, hadduu cunto yahay, hadduu dawo yahay, hadduu tiknoolajiya yahay, halkaa Ilaahay dhiga uu maraa. Caalamka halkaa maraaya, dadka badda hareeraha ka degan waxay uga faa'iidaan qolo waliba aqoonteeda, kartideeda iyo aragtideeda si u korto ayuunbay uga faa'iidaa. Intaa waxay noo dheer, badda intaa leeg oo la ogyahay maanta caalamka, mustaqbalkiisa iyo adduunyada, Ilaahay xikmaddiisii in la fahmay iminka oo ah marka koonka la eego waxa laba dalool waa biyo, hal daloolna waa bir. Xikmadda Ilaahay keena hadda waxaa loo fahmay in nolosha bini'aadmiga dhammaantii ay ku dambaynaysaa badda. Wuxuu bini'aadmigu u baahan yahay oo dhan in badda loo guureeyo. Barwaaqooyinku Ilaahayna siiyo waxaa ka mid ah baddeenna iyo waxa isku dhow barrigeennii. Barrigeennii Ilaahay wuxuu ka dhigay dhul adduunka oo dhammi wuxuu u baahan yahay ee macdan ah ee dhul laga qodo dhammaan uu doonayo inuu ka raadiyo uu ka raadsado. Hadday batrool tahay, hadday macdan kale oo boqolaal nooca tahay, waxaanu Ilaahaynu u abuuray meel adduunka oo dhammi maanta uu leeyahay halkana waxyaalaha laga helo. Waxaa lagu qiyaasaa dahabka ugu badan ee geeska Afrika ama Afrikada Bari oo dhan in laga heli karo Somaliland ayaa la sahamiyey oon faan ahayn. Dhulkeena waa idinka arko waxa loo qaybiyaa xeeb iyo ooga iyo hawl. Markaad buurta soo dhaaftay, Ilaahay wuxuu na siiyey dhul xoolana ku dhaqmi karaan, beero laga beeri karo. Soomaaliland waxay leedahay geela caalamka ugu badan, waxaana maanta adduunka dhan uu soo jeedsaday in geeli la dhaqo oo caanihiisina daway noqdeen, hilibkiisana wuxuu noqday ka ugu caafimaadka badan. Haddii Ilaahay waxaasoo ay namcaay na siiyey, Ilaahay waxaan uga mahadnaqanaa inuu naga dhigo dad si aad dalkooda uu wanaajiyo, nimceeyey dadka ku noola maskaxdooda Ilaahay uu ka dhigo qaar ifiya aakhiraba inta wanaagsan iyo wax qabsiga oo adduunka iyo aakhira u shaqeeya inuu Ilaahay ummaddeena inteedii badan ka dhigayna waa Ilaahay mahadii. Oo waxay ka muuqataa 30 sannadood Somaliland oon cidina ictiraafin, cid waliba gujinayso halka ay maanta marayso, waa nimcooyinka Ilaahay na siiyey dhammaanteen Somaliland meel kastaa joogtay. Markaan u soo gudbo gobolkan maanta aynu joogno ee Gabri, waxaa loo ogol yahay oo dhammaan la isku ictiraafsan inuu yahay gobolkii cagaaraa oo ah gobol beeraley ah oo beeraha wax ka soo saara. Magaca uu Gabri qaatay waa ammaan, waa wanaag, laakiin waxaa la socda waajibaad iyo culays lagu wareeyey. Haddaad tahay gobolkii cagaaraa ee qaranka oo qaranka u dhab soo eegayo, haddaad astaantaadii ka dhigtay mirihii dhulka ka soo baxay, sabuulkii haddaad astaanta ka dhigtay, waxaa fuulaya culayska ay mas-uuliyadda ah inaad noqoto Gabirey gobolka soo saaraya cuntada Soomaaliland inteeda u badan ee gobollada dhan gaara. Haddaad xisaabi qaado oo tiraahdo Gabirey dhulkeeda beeruhu waa intaa, Soomaaliland waa intaa, way ka badan tahay, Federaalka Gabirey waa intaa, inta waxiga doonaysaana 3 goor ay ugu laabaysaa oo intaas may wada qabtaa, haa way ku qabataa. Waayo waxaa la ogaaday awoodda wax soo saarku ma aha tirada badan iyo dhulka badan iyo roobka badan. Awoodda wax soo saarku waa maskaxda bini'aadmiga ee dadka halkaa degani kartidoodu intay soo saarto ayuu horumar ku xidhan yahay. Intaa waxay raacaa xilka kale qaranku Gabri ka doonaya waa maxay? Ilaahay wuxuu dhigay buqcad Gabirey ay isku xidhayso Afrika inteeda badan iyo Soomaaliland. Marinka adduunku maanta raadinayo ee badda la inooga yeedo waa barbara. Barbarisada kastaba waxay qaadaysaa, waxay noqonaysaa dekedda ugu weyn Afrika marka laga reebo Durban oo South Africa, haddii dheerar tahay iyo haddii ballaar tahayba. Waxaynu ka sugaynaa sanadka 2022-ka ama 2013-ka horaantiisa oo sanad uu inaga xigo iyo la biro, in berbera ay kasoo degaan konteynara ka badan milyan iyo badh. Konteynarada wadada qura iminka samaysan inta wadooyinka kale la samaynayo
ay ka baxi doontaa waxa weey wadada oo jaala ka gudubta oo ah gobolka Gabri. Gobolka Gabri waxa ku soo baxsan doona inay meelayso 1 milyan 800 ilaa 1 milyan oo container meeshii la dhigi lahaa oo la yiraahdo zoonka ka cashuurta ka caagan oo wax lagu kala bedeli karo sida maanta caalamku u shaqeeyo. Marka barbaro laga soo raro kadib maraakiibta isdiba joogsato ee buuxsanto wadooyinkii kale ee laga saari lahaa ee gudbi lahaana aanay wali samaysnayn, tanaydana ku haysataa in intaasoo baabuur 100,000 oo baabuuro isjiiday ay soo maraan wiigii ama bishii. Culayska intaa leeg baa idin fuuli doona. Nimco waliba nusqaanteeda ay leedahay hawsha iyo intaa waxaa loo arkaa khayr iyo shaqo iyo baacmisar soo kordhay, laakiin waxay leedahay hawsheeda iyo dhibaatadeeda oo ka ku tahay dhul halkii la dhigi lahaa. Wadada markii 30 km ama 40 km socdaba waa inay jirtaa meel weyn oo bannaan oo ay baabuurtaas kii xumaada kii la daryeelayo kii nasanaya la hela 50 km kii la socdo. Waxaa soo kordhaya dadka isdhaafaya ee dekedda ka adeeganaya ee Afrika aynu doorayno Ethiopia iyo kuwa kale badda ku sii xiriiray South Sudan iyo Uganda iyo inta xiriir oo dhan inay helaan adeeg ay kula tartamaan dekedda berberi dekedaha kale oo dhulka loo soo maraya marka xadka laga soo tallaabo ilaa inta markabka looga adeegayo ay helaan dad ilbaxa oo dhaqankooda ku adag oo haddana qof kasta oo ka dhaqa duwan ama ka diid duwan ama ka af duwan la shaqeysan kara oo isnimada u kala faa'iidi kara. Qofku wuxuu kugu imanayaa ammaan inuu ka helo, xoolis inuu kala bixi karo, inuu kula baac mushtareen karo, inuu ku fahmi karo. Hadda ogaada hawshaas aan sahlan maaha. U diyaar garowba baahan tahay maskaxeed, u diyaar garowba baahan tahay ilbaxnimo. Waxa inaga xigaana waa sanadii dhexdii hadii loo bato. Waxa kale oo rajaynaynaa sanad soo socda inay bilaabanto wadad tan leeg oo ka soo baxday la weecado oo soo marta Bowrame oo ilaa Burcaysku xidha oo inoogu ballan qaaday Baanka Afrika ayay isugu soo bilaabato. Hawsha hawleeg baa ina soo wada gobolada galbeedku Awdal, Marwadi Jeex, Iswedege waxay leeyihiin dhulkoodu waa beero, dadka badan beertii waa la dhaxlay intii lahayd kuma filna. Qofna wuxuu xoraya oo dhulka intaada marka la qaado maxaa soo haraya caqligii baa la idhaga rabaa. Dhulka nagu filan lahaa wax soo saarka aanu ka badin lahayn, aanu ku badin lahayn, aanu ku wada noolaan lahayn, aanu adduunkana kula shaqeysan lahayn. Waayo qof walba halkii ilaahay dhiga sida wixii ilaahay nimcadu keeno ayuu ka faa'iideystaa. Marka hadday noqotay halkeenu deganahay goob ku wanaagsan baa mushtariga entrepreneurship iyo iswadaarsiga caalamiga maskaxdeedii baa la idhaga rabaa iyo waxaanu haysanay inaan isku habayno dalal badan oo naga dhul yar oo naga population badan oo tiro lahayn oo taqaaniin ayaa intaa ka soo saartay inay adduunka ku hoggaamiyaan dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba. Kama liideno 9 bilood aan ku dhalanay aqoonteedu waa arageedu waa hela waana weel haa weel inuu si kordhina dhamaan haddii Soomaaliland. Markaan hoos soo dego mashruuca ugu shaqale qarankaare waa run dadka degan ee dhulka ilaahay ku beeray baa lahaa, laakiin bari hore ayaynu goosanay in la wada wadaago oo heer qaran wax lagu soo saaro. Saddex wax buu leeyahay: mar beeruhu ku wanaagsan yahay, mar xoolaha ku wanaagsan yahay, imkana waxa ku soo kordhay free zone laga helo dhulka. Dhalinyarada haddii aan idhaahdo maanta heesti ahayd nin la sugayo yaa sugaysa, nin la sugayo yaa sugaysa. Dhaqanka bini'aadmiga ama miyi ha joogo ama magaalaha joogo mar xarka soo la maraayo cid walba waxbay qaabsan iyo qaabirsan tahay. Dhalinyaradu rag iyo dumar horumarka iyo difaaca qaranka iyaga iska leh labada dib u fiirso. Asxaabtii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii ama islaamka fidiyay ama hirgeliyay ama difaacay ama waxu dhisay waxa la xisaabiyaa da'adoodu afrajkoodu inuu ka yaraa 30 sanadood. Horumar kastoo adduunku gaaray ama dal gaaray waxaa leh xoogga iyo energiga iyo waxurida rag iyo dumarba da'da 30 ilaa 40. Marka dhalinyaradu
waxway barteen qof kasto oo dhalinyaro wuxuu bartay maaha jaamacad oo qura ka geela raacaa ka beerta raacaa ka ariga raacaa inanta gurigooda joogtaa inantu habluhu yacni iminka dee waab yaraato niijirka waa ogolaa waaye wax alliya waxa wax lagu cuno iyo guriga la galo iyo nolosha dhiiga saban jiray ama cawsa ka sameeyeen ama duryaha ka sameeyeen farsamo kasta iyagaa lahaa waxaan cunan iyagaa sameeya inteena ragaalkaa fadhida haddii ay habluu inaga tagaan maanta qado karsan kari bayno iskuma dhacno waana waxa ugu horreeya bini aadam muddo u baahan yahay waana ceeb soomaalida mooyaen in walba yaqaana si wax loo kariyo laakiin innaga waa qorqoday hadduu xaggaa u kaco dhaqankeenaa diiday marka waa qof gaajoonaya markay jaamacadaha tagaan markay dibadda loo baxaa jaamacadaha la taga dhallinyarada soomaalidu xataa ma karin karaan shaaha iyo baastada oo ugu dhibeen wax la kariyo oo biyaha lagu shubo waa lala yaabaa xaggee ka timaadee marka farsamada qof waliba naturkaa baraaya tacriintana waxay inoo kordhinaysaa wax ka baxsan aqalkeen oo dad kale aynu ka baranay iyo taariikhda ayay inoo kordhinaysaa garaad kale waa dhalasho hogaaminta kudhaca rag iyo dumar waa dhalasho cilmiguu kuu siyaadiyaa waxaan ugu noqonayaa dhallinyarada markaa waxaa laga rabaa innovations ixtiraacida ku dhicidda hadday fikra tahay iyo hadday shaqo tahayba 1903 laba walaalo aad qoriyeeyo isku xiray shiraacyana waxna waanu duulaynaa waa lala yaabay baraykan bay ahay waa lala yaabay shan sano ka bacdi 1908 nin baa intuu iyagii kaga dayday intuu isku xiray shiraac iyo loox iyo bir uu maro waxaad ku rakbay uu baaris tisheeda ku duulay hala dilaabay uu adiga soo saaray kristuus 8 sano ka bacdina diyaaradii baa shirkad baa saadiga kaga soo talowday maantana waa ogtay diyaaradu waa waxa ku raaxa badan lagu duulay inanka gabina jooga ama su-aalaadka ayaa u diiday waxaan la fikiraya inuu fikiro maaha dhaqankeen inuu caburanayo odayaashu wixii jiray soo gaarsiinaya marka waxaa la rabaa inay ku dhiirtaan dhallinyaradu wax ikhtiraacidda iminka mid unbay ku dhiirtaan dhallinyarada soomaalidu ay ka siman yihiin waa gabayga waxaan islahaa anugu berigii tiba haddii ay dhammaadeen maxay odayaashii gabi jiray iyo dadaas mala afsoaarigaa dib loo heli maayo laakiin waxaan ka yaabay inaan yaroo werigii miya arag oo aan aqalka hooyadii iyo dhaafin ee jaamacadda ayuunbaa wuxuu tirinayaa gabay aad ka yaabta af soomaaliga ku jirta sidaa darteed gabayga u quraynu iminka carruurteenu ikhtiraacda waxaynu u baahannahay in ikhtiraaca la badiyo ku dhigshee laga barto waa run saaka intiina qarin jabinaysa inta hore u shaqayn mayso inta kale laba warwar baa haya saaka warwar waa nolosha u baxaysaan intaas 20 sano tacliin soo waday waajka waalidkii baa adeegaysaa lafahaagii baa adeegaysaa waqtigaad guri yeelan ahayd baad eegaysaa rag iyo dumarba waa mas-uuliyad weyn dhaqaalaha dalkaad arkaysaa taloo xageebad ka bilowdaa baa kugu eegan tukalaa ku saaran ninkaaga caynkaasa ee warwarkaasi maanta ku war leeyahay ee cid kasta wax soo tartay maxaad waa abaalgudaa ayaa odayaashuna iyo qarankuna idin leeyahay adaa wax soo bartee maxaad haysaa nin la sugayow yaad sugaysaa waxaanu ku meel gaadhaynaa inagoo waaya aragnimadeenna waayeel iyo da-da kalaba isku kaashana ku talagalna inay soomaaliya dafaheeda keligeed isku tashan karto socon karto ilaahayna nimcadaa siiyey waxaan ka digayaa waan ku celinayaa walaalayaal ku horumari mayno daaq cidina siiso waxaan idinku hambalyeelaynaa haddii aad tihiin goorka gebinay nabadgelyada aada horsiyaadka ka tihiin taliyihii buliiska u fadhiyaa iyo qoladii ammaanka oo dhan way wada fadhiyaan riboorka aan helaa aroortii la helaa qaranka marka la wado wiigii mar baan maqlaa gabri waxbaa ka dhacay iyana khatar maahee ama beer baa laisku dakhdakhray ama laba qolaa beer ajaar ku burmay ka badan waxbana may dirin dhaawacna waa yari waa ilaahay mahadi aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad hambalyo maanta waxaa geeriyooday suldaan cumar suldaan maxamed suldaan faarax turkiguu ku geeriyooday naxariista jannada allah ka waraabiyo qoyskiisii iyo ummadda soomaaliladna samriya iman allah ka siiyo wixii dhintay muslimna allah u naxariisto innagana allah inagadaba naxariisto meydkiisana waa lasoo qaadi doonaa kolehay hargeysaa lagu aasi doonaa tacsidaana dhammaantiin waa u gudanaynaa qoyskii iyo qaranka soomaaliyaadba wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.